بسم الله الرحمن الرحيم داود يركسو لوضع ايرو تي في وحا مرتي هو برنامج كمانتا ان سعوفيا بروني وطقانان على ما كحلو ارماها جيس افريكا بركا برنامج كنو حكسو قادم دورنا قضب فربضا انتانا البرنامج كو اوقذ قلين فاسل بروني كسو لوو ان سؤال شي دوغور سيكو يدينا بل نوير تتابو ان حالات دا سياسة دا لغم دقالة جيس افريكا مانتا كجره. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشين نقيمة علي وان سلام يا مركب كوبات قفل بمليه يحلي وجوهان كسلام يا سيدوك المرتبة دا قفل بمليه يا سلام تكسو قرسين يا وان باصلت هاي الحدي أنو قدو قلوسو عاش هذا سي درندور يا جيسك أفريكا سيدا عادقة هرتوا مل أي كتيران اسم رواع سياسة جيسك أفريكا مركب الدنيا أي كسو دعلو ها كتيرا inta badan waxaa lagu tilmaamaa ismarwaa siyaasadeed hanuuno aan dhamaanin dagaalo gaadmareebta oo aan la garanayn goorta la aloosay iyo goorta ay baaba'ayaan ayaa horta geeska afrika ka jira waxaa jira qoomiyado badan oo isku hardiya soodimaha geeska afrika waxaa isku hardiya khayraadka waxaa isku hardiya cidda hananaysa hormoonnimada geeska afrika marka horta geeska afrika waa meel dhinaca eegtaba oo de ay dabka ololayo halkaas waa boqorada dadka Soomaalida ay yaalaan marka geeska afrika horta waa meel noocaas ah runtiina waa meel laga qoray taariikh badan oo dunida waxa kale lagu tilmaamaa aadamaha dunida maanta ku nool halkii uu ka soo fufay ama halkii lagu ilaahay subxaana wa taala day uu yaani arintoodii iyo noloshoodii jaangooyntooda halkii ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamaa marka waa meel hadii la galo bad ah oo laga bixi karo aad iyo aad ma santahay in geeska afrika markaan leenahay aanu imaano in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ilaa Djibouti inta geeska jirta aanu imaano in jabki goojacde kadib siyaasadda gobolada waqooyi ilaa Djibouti isbeddel ayaa ku yimid in waxyaab badan ayaa isbeddelay in waxaan rabaa bal inaad iga waranto in isbeddelada in ka yimid awgeed ayaa waxa la isugu yimid waxa lagu sii dhowr cashkoor waxa lagu sii qulqulay magaalada Djibouti شراء أيها كجري المدحوينها دولة فضلان كو خيب قاتي وسير البضان باك خيب قاتي لنا إن حكومة دا سومال لأن واحد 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 خيب قاتي بل إن أغا ورن الشركة وحا معنا مشكو وجهين هاي وحقاك وسؤال هذا مقوين جبكي قوتا عدا هدين وكسوا باللغنو فرنا حانتي جبكاسي وحا ودنك ما مركا لغا هنديو dagaaladii waa weynaa ee geeska afrika dacamid ayaa lagu masala maadaama uu abuuray istaraatiijiya ama juqraafi cusub isbeddel oo siyaasadeed ayuu abuuray deegaanka goojacde iyo dhulweynaha ICC waa dhul runtii dadka degan lagu yaqaano dirirta iyo gumaysidiidka dad lagu yaqaano waa dad runtii hiddahooga marka dib loo raaco waa ilaa 8 meelood oo ay dowladihii ingiriiska iyo xabashida iyo talyaaniga ay ku jabiyeen aya deegaanka ku yaala marka jabkan wuxuu daba socdaa oo kubi horo daba socdaa waana mid ka soo afjaray dalanteedkii iyo hawaawigii maamulka Soomaaliya la oran jiray halkaasii wixii ka dhacay saameyn qoro kuma yeelan maamulka Soomaaliya ee wuxuu ku yeeshay guud ahaan geeska Itoobiya saameyn ku yeeshay jamhuuriyadda Djibouti saameyn ku yeeshay gobolada Koonfureed ilaa Kenya ayuu saameyn ku yeeshay saameyntaas marka waxay keentay bal in wax la iska weydiiyo oo loos weydiiyo haduu fufkaasi ama baaxaddaasi saameynad ay sii socoto mustaqbalka waxa dhalan karaya si aad la socoto maamulka Hargeysa wuxuu ku andacoonayay dhowr iyo soddon isbu gobolladaasi bariga iyo awdol inuu ka taliyo oo ay tahay hadiyad ingiriiska uu siiyey meesha dhexe riyadaasi marka in badan ayaa caalamka lagu maalayay oo dhaqaale badan lagaga helayay waxa lagaga helayay wax kaloo manfac iyo dufan bale waxa lagaga helayay mashaariic wixii oo dhan maalin qura ayay gamtiray waxaanu daawanay waxyaabo dhalanteed dad badan ay la noqotay laakiin u filan waa noqday markii dambe waxaanu aragnay dhalinyaro yaryar oo nimankii dhowr iyo soddonka gool la carbinayay la tababarayay taangiyada iyo dabaabada sitay inama yaryar oo 20 jirra iyo 19 jirra oo eryanayaan ayaa la arkay taasi marka seexan waa ayaa waxay ku keentay koow maamulkii Hargeysa oo Muuse Biixi iyo Inataani iyo Maxamed Kaayin ama Murti seexan waa uu ku keenay galgalashadii marka iyo uf qaadan waagi ayaa waxay u carareen
قيل داو درسدين دينا جيبوتي جيبوتي اونغنا هي اسماعيل عمر قال انه يحيى نيكا قورتي هي ني مكا ا دغالكا كو ريحي دقاله ساند ميلتري اغاب توبر سردون انت بكا عاوني محا كان دخل انت سي سكن محا فايده او جيرت اسماعيل عمر قال اسماعيل اسماعيل وحفايده او جيرت اسماعيل وحو كا معاشا ديق ديق بها يعني جرها جيس كاسونا وانين دراغ ديلا ودراغ كم جناصدا وانين هوب كييبيا وانين أمد الصومالية ديقو كشقة عالم كنا كده دعية إنه صومالي وحويه وحصة مستوح ليه هيل ولا أو بينا أو أمد الصومالي اللي هو بهدله مركا إسماعيل قبل ديقنا إس سي وحيو واحد أما هو يقاني بفصل مل وتجعل كصعدة أو لسكو هيستو أو إسجنا هنغول هنغول بيو هي شنو اسغان امسنا اوكي هنغول كي ام دربيغي markii la jibiyay waxaa u sawirmay oo sawirku ugu weyn ah gobolka awdal oo asna maamulkiisi iyo wax qabadkiisi iyo iyo gownistaagiisi la yimid marka ismaaciil taas uu ka diidiyay in mar walba aan la soo jibin ama isa ka soo bixin maamulkii lama aqbalin Soomaaliland iyo ciidamadiisa marka qeylalaanti ismaaciil ayaa muddo ila iyo dagaalku wuxuu dhacay waa qof la socota muddo hadda laga jooga qeyla dhaanti iyo ila hadda nikeliyado ismaaciil sida dadka ay goob joogayaasha noo sheegeen jabkiiba ismaaciil soo gaaray jabkiiba soo gaaray soo gaaris kaliya ma waxaan loo sheegay ismaaciil maalintii lag qabso waxnimadii la qabsaday deegaanka ila ogli mid iyo maraag ay ku dhalla qabsaday ismaaciil dadku agjoo heelada sarjoog ku dhacay filan waa way ku noqotay yani wixii meesha uu keenay iyo ciidamada Djibouti iyo tababarkii uu bixinayay iyo lacagii wixii wa socon waayay sarajoog uu ka dhacay oo waxa la sheegay maryaha lagu cishay marka arintaasi maalinta ka dib Mo'e Nikeliya Ismaaciil wuxuu bilaabay dhiraan dhirin wa Ismaaciil wuxuu yaqaanaa ka dheefsiga xasaradaha geeska soo hor u sheegnay dhiraan dhirin buu sameeyay bal in uu soo yeero dadkii markaasi oliga la ahaa oo oliga waxa la yiraahdaa dadka oo yacni siyaasadda wadaaga ee isku talada shirka marka waxa uu ku qotoma waa arrimaha qodobada kasoo baxay oo kaadi doona waa gartay in wali waxa ku guri jirnaa jabkii goojacday waxyaabii soo gaaray in muddadan waxaanu weynay dhaqdhaqaaqii iyo hadalkii Muuse Biixi waa sax in Muuse Biixi waa la way xaq ku dambeeyay in horta Muuse runtii anigoonan yani shakhsiyadii safar gashanayn Muuse waa nin xanuun badan buu leeyahay xanuunada waxa uu dheeraa jaris ku xornimo iyo macangagnimo qofka macangaga ah wuxuu la mid yahay maamada ahayd wan weyn ilaa la qalo indhihii suuirka markaan Muuse wixii meesha ka dhacay markuu arkay de kaninada loo batshay ninkii Muuse meel uu jaani cirib dhigay madaxaas ku leh dhalinyarada oo yani meelaha social media ka hadla Muuse hagaysa dhac socda oo dalambaabiya oo sidii nin waalan oo kala faraas sayrayo ayaa hor dadka ugu wardambaysay laakiin dadku waxay leeyihiin Muuse waxa soo biiray wuxuu ku guuldareystay awoodi military tii dhaqaale tii siyaasadeed oo laba nooc ah siyaasadda gudaha iyo tii caalamka beenta loo sheegi jiray iyo wuxuu kale ku guuldareystay gunnooyinka caalamka siin jiray sida nimanka RRU-da leeyahay ee ummada argagax galiya ee gobolada waqooyi ee dawladda Ingiriiska lacagta ka goysay lacagii EU-ga ay bixinayeen lacag badan oo dulsaar ah ama dulsaar ah iyo maqaalab wadanka dhexdiisa dhex socday oo wax ku lahaa intaas markay ku dhaceen xanuunana u dheerayeen waxa la filayaa inuu gudday inuu yani uu yahay qof la dabiibayo dabcan lama ogaa meel alaala meel uu jaan cirib dhigay hatta dadkii qamamuurti iyo dadkii ku xeernaa iyaga laftooda wala la meel jaan cirib dhigay marka waxaan filaynaa Muuse de in martay de la raadinayo in dib loo baxtaa fuf in Muuse in hadda eriga kale oo soo ah soo magaalada marayo in sawirka videoga magaalada maray waa baarnay waa bari hore ma aha Muuse naxash buu ku jiraa kulli ila wararkooda aad hiina aan helnay awgid ayaa wax sheegay Muuse inuu soo nooleen ba Allaahu naxariisto dul inta hadii kale la deewan arki doona Muuse in wali waxaan ku guugada jirnaa waxyaabihii ay keenay jabkii goojacad kadib in waxa ka dhacay shir weyn ayaa ka dhacay Canada ee mararka kadib malaha way isku soo beegmeen mise xaaladda waqtigaas ahayd shir ayaa ka dhacay magaalada Ottawa ee Canada shirkaas oo qabsadeen in Real bal shirka noogu waran iyo waxyaabaha kaga aadan jabkii kadib in xaaladaha
horsirka otowa ka dhacay runtii qorweynta ama labeentii gudub bursii suu madeen oo runtii la joogay oo u duceynay ugaaska guud wasaa bursii uga soo laabay ugaas doodi shirkaasi yani waa shir muddo la soo gorfeenay laakiin turan turadiisi iyo go'aan qaadashadiisi iyo jobkaas isku soo beegmay shirkaasi waxa uu ku socday in goboladaasi waayo waxa ay goboladu ku hirmin yihiin waa la ogaa go'j cad dagaal uu ka dhici doono nimanka in la soo jabin doono SSC dagaalka socday waxana waa la ogaa awdana kacdoona ka jiray wad ogtahay watii dhalinyaro badan lagu leeyay oo lagu xirxiray shirkaasi marka dadkaasi aan sheegay qorweynta reer awdal ayaa ku tashanayay kagana tashanayay ayuu hooga iyo sidii yani marka ay maamulkan uu yani burburo ila marka dad iyo bulsho iyo deegaan leedahay waxaad walaac ka qabtaa maamulkan jamhuuriyadda Hargeysa markuu burburo saameyntu uu yeelan doono marka in la iska difaaco oo xindaab la sameysto oo maamulkii la dhisto oo ay sandeeq qaxooti badan ba soo bixi doono dad badan baa dhinaca u soo yaac doona sida dhacday 2019kii markii qaranka Soomaali burburay guud ahaan gobolada Waqooyi burburayn awdal waxa noqotay meesha magangelisay dadkii barakaca iyo qaxootiga marka kanna wuxuu qayb ka yahay siyaasadda oo la jangooyo barakacaasi oo laga sii hordago iyo dharbaaxada ama yani u filan waaga iyo u quuri waaga ka iman doonta Jabuuti lafteeda qayb ka yahay in laga hortago marka shirkaasi horta waa shir nooca ah waana shir ay ka tashiya waana shir de raggii de adkaysay meesha wixii ka dhacay la waxaan sameeyay magaalada Muqdisho wasiir hore ka mid ahaa xildhibaan ka mid ahaa fanaaniin aqoonyahanno badan oo caalamka African Development Bank u shaqeeya yani dad badan oo muhiim ah oo gumada gudub bursiya ayaa dunida isaga yimid ayuu ogana ka tashanayay marka shirkaasi iyo jobkaasi runtii way kulmeen wayna fiicnaad inay kulmaan sababtoo ah way isgarabsadeen way reer SSC wadad aynu wax badan wadaagno haddaynu nahay reer awdal ama reer awdal state waayo xisbiga USB 1999 aan wada samaysanay Soomaaliya qabaayila oo qamaamaysa ayaynu waxaanu sameynay xisbiyo runtii soo dhalaan dhiriya siyaasadda geeska Afrika marka wadad aynu wax badan wadaagno wadad aynu talo wada leenahay waxaanu hadda waa ku waxtaa dad wufuuda oo reer awdal state ayaa tagay dhoobdhoobeynaa SSC markii dhibaatoodu dhacday markii dambe dhulkana xoroobayna way tageen marka waa shir nooca ah oo mirihiisa ama sareedadiisana maalinno lagu qoran doona ma macquul ma tahay in hadda arinta ka dhawaajisay SSC iyo awdal barnaamijyadooda inay dib u wadaagaan oo shaqo ay wada qabsadaan ku saabsan dhinaca Waqooyiga waa mid furan bulshada saan hor u sheegay reer SSC iyo reer awdal state wadad wax badan wadaaga wax kala dhex geli karaya ama masiirka ama ayooga yani u diidi karaya inay yani olin noqdaan ama dee ay isbahaysa ama gaasho buur noqdaan waxa u diidi kara mustaway dunidu maanta waxa uu xaq leeyahay in qof walba oo qofka uu u fahmi karaya aragtidiisa ama siyaasadiisa inuu wax la yeesho marka kama hor dhacayo laakiin waa dadka inuu dad isugu xigno marka waa macquul macnaha daawadayaal waxaad nagala socotaa waa ILO TV weli maanan dhammayn barnaamijkeena su-aasha ugu muhiimsan oo ku weydiin doono oo ku saabsan Jabuuti intaana u gelin ayaa waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa jabkii go'ja cadda kadib inaan ku weydiiyo maamulka SNM waxay isku dayayaan ama maqalna hubo ururasi iyo barnaamijha ayay wadaan malaga yaaba inaad dagaal ku qaadaan SSC waxaa jira propagando runtii iyo dad iidhah u samaynayo maxamedow dagaalka ay leeyihin waan qaadaynaa wuxuu la micno yahay socon kara weynaya aynu orodno yacni waxaan ku leeyahay dhowr iyo soddon guug wixii ay aruursanayeen oo qub iyo saanad iyo dadba ahaa waa la liqay dadka maanta la aruurinayo waa caruur iyo haween waxa la aruurinayo in marka ay suuqa soo gashadaan iidhah iyo propagando dagaal baan qaadaynaa waa waxyaabo yacni halaasi ah oo askaxaasaawa ah marka hadday wax dagaal qaadi karaan dee ma isoo baxeen marka taasi haddii isku dayaan xataa in dagaal qaadaan dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid laisla soo galo dhulka maanta ay sheeganayaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbero in laisla soo galo noqon iyo muuqda macnaha propagandada kadib jabkii gaaray ayaga macnaha waxaad leedahay macquul maaha inay dagaal qaadaan iyagu waa laga yaabaa marka la saadaalinayo istaraatiijiyada dagaal ama arrimaha ciidamada waxaa laga eegi karaa awoodda harsan marka dagaal galayso waa inaad kala hadho dagaalkii ay galeen maysa kala hadhin wixii ay hayeen oo dhan way soo daayeen
مركا هدي إنه أجن مركا لنا عيلة كمركا إنه كي يجي إنه يقابك لورد يقول يعني خريرات التقال ويكو أذاك تايل حلقان والله يابا دي مدلر جوغان ويو بدبادان با ويو دبايلاها كبدبادان والله يابا إنه سوى كابتان أو أي هلان داد عصب ولي هو إيمك وحال الشيقة يا داد كتر لو سنحتك حتى إنه قيلة لا مدرسانة يعني ودين عيتوبي وكلا وقومي ذا لطوا إن ودنك اللي كانوا دقالك اللي قليو لكن تاسي ولا رسو على دقاقاسي meelaha ugu badan ee dhaqaaqaasi laga socdo waa dhinaca oo loo u iman doono marka hadii ay isku dayeen in dagaal galaan waxay noqonayaan inay markale qaniimo fiican oo kale ay u geeyaan raisasi waa gartay in daawada albaramishka barnaamijka lama tahay ku saabsan yahay daawadooyinka geeska afrika su'aasha ugu muhiimsan ku weydiinayo waxa weey shir baa ka dhacay in magaalada Djibouti yaa ka soo qayb galay ujeedadiisu maxay tahay xaqiiqsu ku wajahan yahay barnaamijkooda een runtii waa su'aal qodheed ayaduna aan Sweden badan oo meelo badan iska taago u baahan een inta badan asalka Soomaalidu Soomaalidu waa dad war ku nool ah inta badan way ogtahay warba ogaati ku ah laakiin qof walba dhinac uu jecel yahay ayuu u qaatay warka een inaga markaa waxaan ka eegaynaa laba dhinac koow waxaan ka eegaynaa een aragtida oo karkariyo Ismaaciil ee ku wajahan geeska iyo jabki go'ca ade ee maamulka Hargeysa oo la baxtaa fuufayo iyo suulnabaala xamar yani xamar oo la deelo suulnabaale ayaan ka eegi doonaa ee Ismaaciil waxa uu mar walba yani uu soo bandhiga hindise lidko ah jiritaanka Soomaalida Ismaaciil waniki alifay ama buddigo waxa wax loo yaqaan 4.5 ka aafada maanta Soomaali ay ka bixilaaday waniki buddigaha uu ahaa maanta aafo kale uu abuuray maxamed oo hadda la socoto kal hore Djibouti waxa ka dhacay Shir Hassan iyo Muuse iyo Ismaaciil gabar isku weydaarsanayo halkaas waxa lagu unkay aafadi maanta aafada hadda socoto madaxeedu raa halka lagu unkay madaxa halka lagu unkay waxa la sameeyay isbahaysi wad maqashay lagu magacdaray erur Soomaale oo ku saleysan cunfi dad gooni ay lagu riixo dadka goonida la riixayna afka kama dhowreen oo sheegayna dadka lagu talagalay in lagu riixo waa koow wagaa bursiga daarood iyo raxweyn iyo beesha loo yaqaan xawaadne afartaas reerood ayaa horta loogu talagalay dalka laga toogo in Soomaalinimadooda shaki la geliyo in siyaasadooda la dhalan rogo in deegaanadooda la bacrimin iyo in dad lagu abuuro la bil yani la isku dayayo oo wayna bilaabatay oo shirka markii halka uu ka dhacay waxaan la socotaa Ismaaciil wakiil xamar tagay wakiil gudoomiye shirki maamul goboleedada waa taariikhda markii ugu horeysay oo madaxweynaha wadanka kale keenay shir maamul goboleed uu hoggaamiyo wakii hadana carabta tagay hadana halka la isku arkay waxya kadibna wakii dagaalkii go'jacad wakii dagaalkii lagu qaaday magaalada La Saxaano halkaas wixii lagu beeray weeyaa horta madax talaabadii 20 hadda socoto maadaama aragtidii hore lagu guul dareystay oo qaybtii ugu muhiimsanayd ee SSC ahayd yaani lagu soo jabiyay tan hadda waxa la unkaya mid kale waxa meesha lagu soo bandhigay in beelaha daarood gaar ahaan Puntland dagaal la geliyo reer SSCna laba dhinac dagaal laga geliyo dulweynaha bulshada Koonfur Galbeed iyadana dagaal lagu furo meesha xawaadle oo ogtahay waxa ku dhacay iyadana sidoo kale gado bursiguna loo meeleeqsado oo yaani arintii 2019 dhacday ee Buna Axmedkey dib loo soo celiyo marka horta taasi waa qodob qodobada aan dadka loo sheegin laakiin xuraaminta ila waxa weeyaan anagu meelo dad baan loo joogo Djibouti waa dhulkeenni dad baa ka qayb galaya dadkeenni ah ka waa qodob qodobkaasi marka laga yimaado ee dadkaasi sida hangoolka loogu qabto Ismaaciil wuxuu soo bandhigay wax liyaada confederationka oo la rabo gobolada waqooyi in maryaha inta dib loogu cisho Muuse iyo jeegaantiisi la baxtay afuufo isaga laga dhigo kan masuulka ugu ah gobolada waqooyi SSC iyo awdal iyo gobolada dhexe oo iswata waa qodob qodobkaasina dees yani waa loo garloonay laakiin fulintiisu waa mid aad u adag kaasi waa qodob labaad qodobka saddexaad waxa weeye in loo yani arinta loo yaqaano maadaama Artemis ay ka dhamaanayo waqtiga uu ka dhamaanayo ciidamadii Soomaaliyeed ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisadana ay in badan oo kamid walaac laga muujiyay in Ismaaciil uu ka yacni odayeeyo
بل عادةً إن دب لود يقو أو وقت لود طلوا كانوا واخذوا بل كان نجا واحد نجا قصي واحد هاي هو علاضة لقى أبورة يجيس كمركلة لقى ألوسيو أمدى جد بورسي أو دبعت لود جي لود جي سنيو أمدى تعرض دب لود جي سنيو حوال حوين لود جي سنيو وايو sida daba bulshada Soomaaliye waxa ka dhaxay dhig ba ka dhaxay iyo wada dalasho iyo isku dan ba ka dhaxaysa awdal waxa ka dhaca Soomaaliye dhaway sameeyeen sababtoo ah dadka Soomaaliyeed sida horay wax badan bay naga dhahay mid kale ee arintan lagu soo dadajiyay in gobolkan la geliyo la qodbo waxa kamid ah shirkan ka dhacay Ottawa ee umada gudbursi ku tashatay isaga laftiisa cabsii weyn ayaa laga qaba waayo madaxa ama soodinta ugu adag ee uu Ismaaciil yaani waxa weeyaan waa dagaalka ugu dambeeyay meesha ka galayo waa awdal awdal hadii ka baxdo basaasinta caawu dhaa jooga awdal hadii meesha laga saaro Ismaaciil waxa uu muuqataa inuu godkis biyo ku soo galayaan marka shirkani waa aafo qof kasta oo Soomaaliyana sameeynaayo yaa ka soo qayb galay shirkaas oo shirka waxa ka soo qayb galay inta hadda la og yahay ee saddex xubnood oo magaalada Muqdisho ka yimid madaxweynaha ee دولة فدرالية سومالية بدن حسن شيخ محمود وها كسوق يبقالو وزير كسوق المامور كجوني جوستك من عيتوبية دولة ديجاكا لبوا حملات باقي يوميت ولا مش هيجين يقول لك ده لما قصيان برنامج كنا لما قصيو يود اسماعيل أو ده أبانكا أما أبا وركا أو كركريا مش وحلو كركرين يا رموز أقل كان رموز اللي هذا حلو كركريو أفوني كلو فيلكيو أي أسرة مرتلو وقها إنتو ده ساك سوق يبقالي لكن dadka Soomaaliyeed siyaabo badan oo kale oo saaru sheegay nin walba sida ay arintan u saameeyayso ayuu dadkiisa ugu macneeyay marka inagu intaasan in badan kale way jirtaa laakiin intaasan hadda ay ku soo koobayna waa gartay daawadayaal waxa ku sii soconaa gabagabadii barnaamijkeena su'aashayda ugu dambeysa ku weydiinayo waxaad samaysay magac bixin oo ah in dabagelis macnaha yaa way dabagelisku macnihiisu maxay tahay xaq u soo jeeda dabagelis een runtii een horta bal dabgelis horta ma macnaheeyo ee neefka geela geela waa waxa ugu mudan Soomaalida jacshaamay dhaqto ee saddex xarib inta badan neefka geela loo adeegsada ama qawrka ama ratiga ama gurgurshaha ama hayinka niba sidoo u yaqaan xarib waxa leeyahay hoggaan oo kan ninka iyo qawrka u dhaxaya xarigna waxa leeyahay cayn oo wuxuu dheelitiraa kabaalaha een qawrka biyaha ama caanaha wuxuu sida ayuu dheelitiraa من نوع حالي هذا وجلس أو سنتها الحب لما ريا سد هذا حرق ويكلم مزيني المركب مثل لو قلت المام هو جانا دي لو قلت المام دينين هو جامية أو بلشوا هو جاميته عينا دي لو قلت المام روح حتى ديل ترى سياسة ده يوم نلش ديل ترى لكن ده وجلس كده ماشوا جل أي وضع كيسا ده وجلس كرت واقع نما كان أنا أنا لما ما قابل واقع نا وحن واقع لنا نما كان في إدستة بيل هذا سياسة ده أكيد على جوبل كأول يوقي كمبين إيو ده وجلس صوت محيكين een hoggaan ma aha ayna lagu sheegi karo qof marka leh madban matala oo aan damir lahayn oo aan damqaneynin oo atiisa mashruuc lagu kala qaato oo ashuurta dalkiisa si doono loo qaadanayo hablihi caawiradi caawrada adeerka oo gawaarida saarnayo caruurtiisa loo gacan dhaafayo salaadintiisa si doono laga yeelayo ugaaskiisa yacni waxa wax aragti lagu sameeyay oo aan damqanin dibadda u gelis marka dib u gelis waxa ah nimanka siyaasiyinta sheegta ee hargeysa xarumaha amade sagada iska fadhiya ee halkaas ku qanacsan waxa galo dabagelisa kuwaas kuwa ay abaabiyeen oo dhalinyaro ah jira oo ku hadla afkooda oo dhalinyaradana ku dhex jira oo inta badan taageera maamulka gooni goosadka iyo dee calanka yaray maradan la sameystay iyo waxaas oo dhamarka waa dabagelis ee dabagelis kalkaale marka magac halkaas u keenay waa gartay in su'aasha ugu dambeysa ku weydiinayo ku saabsan gobolka awdal hadii maanta gobolka awdal qaladadas laga saaro geeska afrika soo noqon geeska afrika wuxuu yeelanayaa wajiga cusub xidigta shan waxay leedahay madax kamid hadii la gooyo magac xidignimada masiibayn arabiyeen cusub loo sameeyo awdal waa xunlur waa buqcad aad muhiim ugu ah geeska afrika awdal waxay leedahay taariikh sooyaal jeerjireena oo dhinaca diinta ah oo dhinaca dhaqanka ah oo dhinaca arrimaha bulshada marka awdal hadii ay ka dhaxbaxdo walaa hooga iyo waxyaabahan isdiidatay ka dhaxbaxdo waxay u muuqataa in isbeddel iyo walaac cusub oo juqraafi uu bilaabanayo waxa kale meesha ku jira maxamedow awdal jiritaankeeda waxa qayb weyn ay ka noqon kartaa geeska afrika oo magoolo oo barwaaqooba ismaaciil iyo kooxdiisa barwaaqooga bulshada geeska ayay ka soo horjeedaan
سببته أمدوا مركي برواقة هشوا أو إلى هاي ودي رحمة دي سووا شبا أو أي درجة قوستان أو حلوه لان دت كوه حنا لان دت فرحسن أو نيتسن لكن هذا دت كي ولا جاهز فرحدي بالودي ده والودي ده ولا جاهز شيء سبب بالله قد جاي وحال روا مركا أضي سياسي ده بجلس إن دت كاسي كان هذا الله وحيه مركا أوضل وهي هرمود كان نغانيسا إن جيس كافرقو مقاله أو برواقه إن أدوما صنعتها داود الكاسو هوها فيست عبد الله فيست أبرونة إن برامج هي لقب قاتي أنا جو محمد عبد الله هي إن برامج كاني برامج شدة دم بعندي دي سوق قد بندو أنا وحامد الله نهاي أدب أدوما سنتين برامج شدة إن كتب قاتا شير غري لايك نداها سبسكرايب نشان الكالو سمايو أدب أدوما سنتين وين مردم بيجي برامج شدة لكلام داود الكسر دوادا بوجا منحة يا قري بوجا منحة. تنتي بوجا منحة على بورك يعرضي دوا حسكلها عمر كائن عيناشة الله يغني عمر بقرة وكملها حلقم ياشي رجع بوتي. إن بدنا نكون ولا وضعها نيوكلدين يكون ولا أهانا حال أبو رضي أم عرياشي ووينا يقدر بوسي كملها أي عرض بوجا سان هلو شيء وبوك. تفقتنا ووح والبق والجماعه وجوبي وكقري وحاول نكملها ضدك الحربيس تيجي لورج لي أيو غيب كها أما بان أفريقانيسم كأمين سنة وبوق يعني بوق أكتب بوق كلاكسي ترى لكن وح صوص عري أو تفقت لي أو دابعي إن كيسة دكتور عبد الرحمن عمر كائن عينا شيء يو دكتورة فضحية عمر كائن عينا شيء والله بدو كنا ولدك كندا أيه بوجا هرت صوص صاري لكن بوجا وح قري أو هالأبوري أو سواء روري أو تاريخه لن سوء روري هالجماعة عمر كان عيناش حاجة اللي هي اللي كره بوجا مرك بوجا لبا مال بوا اللي هي الكرة تذكر يوروب كنا نجا هي اللي جلسوا حري الكريان تذكر نورث أمريكا موغوي أمريكا كنا لنا فضحي عمر كان عيناش أيه كله حري الكران أدرس كان نيول بأدرس كيسي مشوا لو قدري يففا أنت فضحي كله حري الكران نجا wixii ku saleysan halkan anaga diyaar weyn aan u gudbino ee waa gartay ee marka daawadayaal buugaan iyo ka faa'iideys waxaan buugaalo ee aad loogu qoray taariikhda Djibouti macnaha dhalinyarada iyo dadka ay doonayeen inay wax ka ogaadaan geeska Afrika buuga madaxa ay ka helaan wixii information wixii ka dhacay dagaaladii Soomaalida ee Djibouti farsiiska la dagaalamay iyo warbixino fara badan hadaba waa buuga soo ibsitaan iyo warbixinta buuga marka akhristaan aan idin la wada nalo wadaagtaan anaga aad baa ma sentiin